Kuhnodama is media production, Milkesto Chukto, Siado Shoraki Udimbe, Etunida Yosomalida, Subscribe Grey, Ofrokam Balelka. Gracha, I grad smiled, Aleo come with a Golanda and care Golada Sol Senegain. Ayakahale, Hala de Delka Chibuti, Umuduiki Udimbe, say Igilglen, Mudharada Rabshadawata Okadashe, Haliga, a duly of word Yusuf Ali, Kasi or Dutka Mudarada, I can't do on a yen, Inca Haldan Lolan of my Gradka. ayaa waxa hadal la diisi ka mid ahaa dalka aanu joogno ee hadda reer Soomaaliland ee waa nabadgelyo magaalada Laascaan waa nabadgelyo wax dhibaato kama jiraan ee hawsha yar ee hadda hawsha ka jirtana insha Allah taala si wanaagsan ayay insha Allah ku dhawaan doontaa ee rag culus oo haajada gacanta hadda ku hayaa waa jiraan anana hadii Allah idmo anagu garaadadiya inta naga dhiman ee waan u tageynaa ee hawlayaal halkan joogaan u joognaa taas waa taa ta kale Djibouti waxa weeye waa dal aan kamida dalalka umada Soomaaliyeed ay digto waxa weeye waa Ismaaciil Umar Geelle ee runtii ee waa madaxweynaha kaliya ay hadda Soomaali ee waxa weeye dhamaantiid waxa weeye isku haya shacabka reer Djibouti waxa uu leenahay colaad faa'iido male kaadoonka iyo mudaharaadka iyo hawlaha la wada hal joojiyo ee nabadgelyadu waxa weeye ee adiga wax ku ah ee colaadii faa'iido male hadaan Soomaali nahay ee ama muddo af Soomaali ku haasa wada ogtiin dalka Soomaaliyeed wixii ka dhacay wada ogtiin waxa weeye dhibaatooyinka ka dhacay wada ogtiin sida waxa weeye qabiilka iyo dhibaatooyinka iyo dibku ee dibka uu leeyahay wada ogtiin reer Djibouti waxa uu leenahay istajiya ee madaxweynihiina iyo dawladdiina ku kalsoonaada ee buuq iyo mudaharaadka joojiya ninka odayga ee sarkaalka ee waxa weeye la xiray ee waxa weeye isagana waxaan leenahay madaxweyne ee cadaaladu waa waxa kaliya dalka lagu maamulo ninkaas waxa weeye cadaalad in la horkeeno oo waxa weeye dibka iyo dhibaatooyinka umadu ay ka kacday ee la yiri jeelka laga sameeyayna waxa weeye inaad hoos u eegto oo cadaalad helo baa loo baahan yahay shacabka reer Djibouti baan la hadlayaa waxaan leeyahay istajiya joojiya mudaharaadka ee guriyaha la burburinayo iyo dhibaatada iyo colaada joojiya dad aan dantiina wadin baa waxan wada hadhowta markay aad istishaan oo aad qabiilooyin u kala baxdaan wada ogaan doontaan waxa weeye dhibka ay leedahay istijiyan leeyahay ee xukuumadana waxaan leenahay waxa weeye wixii khaldan waa inaad saxdaan madaxweynaha waxaan leenahay Ismaaciil Umar Geelle waxa weeye shacabku waa shacabkaagi madaxweynaha Soomaaliyeed baa tahay umada afka Soomaaliya ku hadasho dhanbaad waxa weeye madaxweynaha u tahay waxa weeye ninka odayga ah sarkaalkaana hawshiisa hoos u eeg intaasaan anigu baaq ku dirayaa nabadgelyadu waa muhiim waliba reerka la yiraahdo Ciise waa reeraha Soomaali marka la is eego uguna dhaqanka wanaagsan uguna nabada jecel uguna talada fiican dib u taliya gudaha dibadba tashada waxa weeye dalka yaan la burburin dawladda waxa weeye si degan waxa weeye haloola hadlo si degan waxa weeye waxa loo weydiiyo waxa weeye wixii khaldan si degan hal miiska dushisa looga wada hadlo Djibouti maanta inay burburto ama mudaharaad ka dhaco ama dad kale oo aan dan wadin ay yiraahdaan Djibouti baan burburinayna raali kama nihin hadaa u nahay umada islaamka ama umada afka Soomaaliya ku hadasho ama salaadinta umada afka Soomaaliya ku hadasho hadaa u nahay afkoodii aanay ku hadlay raali kama nihin hal wada hadlo xukuumadda iyo dawladuna hal hoggaansanaado dawladuna waxa weeye dadkeeda cadaalad ku dhaqdo adoon safariyo socdaal galin magaaliyo suuqna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir sicirka ugu wacan saad iyo ii dahab Soomaaliland iyo dollar si kina gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdinaasir ka sarifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan haddaad dollar sarifaysa taabo xidig 377 xidig 3 eber 5 eber eber 5 xidig xadiga lacagta 4 gees kadibna okaydasi waxaa ku soo baxaya lacagta Soomaaliland shilin ee aad sarifatay sidoo kale haddaad Soomaaliland shilin sarifanayso taabo xidig 277 xidig 3 eber 5 eber eber 5 xidig xadiga lacagta 4 gees kadibna sii okay hadaba ku xidhno sariflaha Cabdinaasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda amaba kala ah Telisom eber 6 3 4 4 6 8 eber 7 ama Santal oo ah eber 6 5 9 eber 9 4 5 5 markasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.